soomaro cusmacaashiya kufsiga wuxuuna istusiyaa inuu keligii dalka boqorka yahay balse بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم روحانتي ورطة هالك وحنك بقادن إيا تدكي سحلقامي حقاشي وضياشي وحقردكي إدمان دور بذي إن ما تدركن إي بدباديان روحانتي كرديد وألديد باليلي روحانتي حسب جدو يكم هاتيهين سيدا أي قرطة وقاتين أين وقر نقصدين روحانتي ما أنت ويوحد دهي بشهد الرئيس ومالي لان عدم ما تقرطة ديدي adda dalkan gacantooda ku burburineysa ee runaanti dhankan kale uu muciin baday labada gudoomiye gudoomiyaha guurtida iyo gudoomiyaha wakiilada iyagana wadarkayseen halka uu ka istaagay inuu xitaa isayagii dalkan xukumeeyay madaxdi maanta lambidka ahayd ee ku soo xogtay hoggaanka dalka marka la eego inuu iyaga laftirkoodii uu ku kalsoonaan waayay taas waxayna tusaysaa oo calaamad hor lay u tahay inuu si toos ah u qaaday wadadii kaliya taliyihii hore ee Soomaaliya barteedina uu isaguna maanta doonayo inuu mariyo jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaaliland kuma dhismin xog waxay ku dhisantay talo iyo fikir la mideeyay iyo dad isku tagay maanta hadii aad leedahay talada mororso kaliya taliyinimo ku dhaqaaq wax ku suurtagalaya maaha kulli riyo waxa kugu jirta ah boqortooyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland hore ayay uga soo dagaalameen boqortooyo iska daayay kaliya talisnimo ay ka dhacday dalka jamhuuriyadda Soomaaliland runaantii shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland markhaati ay ka wada yihiin wax iyaguna maanta isku yimid dasha uu ka soo jeedo madaxweyne Muuse dasha waxaan leeyahay maanta beelbeel la isku hayo inuu haduu waalan yahay tolkii baa uu imi yar qaba ayaa la yiri idinka tolkiya runta u sheega qabta hadii aad qaban kar weydaana shacabka ku fasaxa waxba yaan laga marmeersan hadalka waxba yaan lagu warwareegin hadii uu ninku garta qaadan waayo wadadii la mariyay cid isagaba ka soo horeysay un baa la marin doonaa ruuhaantii madaxweynaha maalmaha uu horeen ee waqtigiisu gabaabahay yahay waxaan leeyahay wax ku cusub jamhuuriyadda Soomaaliland yageyga Soomaalida ba maaha qofku haduu askari soo maro cusmacaashiya kufsiga wuxuuna istusiyaa inuu keligii dalka boqorka yahay balse shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taageerayaasha xisbiga wadaniba wadada qaraar ayaa jeexday diyaar ayaa lagu leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen shacab iyo dal lagu tunto iyo jamhuuriyadda Soomaaliya oo la burburiyo anagu diyaar uma lihiin kaliya ayaan ka laalin doonaa dalkan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh in aan taqaano lama yiraahdo kuma tahay tacawada iyo shucuntana waxay tiri walay reeranaga ama guuro ama Muuse aqooyi baan u leeyahay kama sugeyn Muuse bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan bulshooyinka reer Soomaaliland meel kasta aad joogtaan halka waxaan maanta ku qaban doonaa shir jiraayid shirka jiraayid waxaan uga hadli doonaa wacyiga maanta dalka ka taagan ka hadli maayo xaaladii madaxweynihii dimuqraadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Daahir Ayale iyo xaaladiisa ka hadli maayo soo baan uga hadlay baab jirto siyaasiiniga waaweyn iyo arrinka dhamaystiray oo ka hadlay xogayaha golaha xogayaha dhexe xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga wadan Maxamed Faarax uu ka hadlay waxa kale oo ka hadlay siyaasi Cali Guray labaduba jisaa kala u khayr si wanaagsan baa uga hadleen marka iyaga taa inta waxba u sii dhaafmaayo waxa sidii sheegayaan waxa Daahir Ayale lagu la kacay Daahir Ayale waa dalkii waa aabihii dimuqraadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu mudan yahay maamuus iyo ixtiraam gaar ah waxa sidii sheegayaan dhammaan shacabka reer Soomaaliland qof waliba wuxuu leeyahay xurriyad iyo muxuu ahaa xuquuq aasaasi ah waad aragtaan hantiyada iyo dhibaatada iyo ku dhacsa iyo dhiilada maalin walba shacabka dhexdiisa ka yeedhasay ay u geysanayso xukuumaddu weliba qolyaha booliisku ka hadlay taas unbay ka mid tahay aanu soo noqdo arrintii beryahanba socotay ee wadahadallada anigu wadahadallada mar horeba waa ka digri waayo nin aad taqaano lama yidhaahdo
kumata taawadi yeesho cuntana waxay tiri walay reerana go ama guuro ama musaa qowey baanu leeyahay kama sugeyn muuse tanaasul iyo tulaale shacabka kama sugeyn muuse tanaasul iyo tulaale dalka waxa sayis laha maanta sayn ognahay muuse waa ninka ugu hantida badan maanta Soomaaliya haday dhultahay iyo haday dhaqaalad kala tahayba waxaan islahaa amu u tulaawun hantida maanta waxa haysto qof haysta ma jiray amu kuwa aanu tulaawis ilaahay waxa aad haysata maanta nimcad aad haysata buuq uma baahna in nafis ku dhameyso tiina may suura gelin maalin dhaweyd nin abuu ana oo reer geysa reer Soomaaliyana gaar ahaan reer geysa baa wuxuu ka sheekeyay sheeko aad u cajiib ah wuxuu dhin nin saxraansan ayaa saldhig soo hormaray dadna ninkii uu shikisan yahay socodka ka qaldanaa wiin ka bacdina kulku askartii salaamay askartoodu ba jeedin kulku cabaar dhaafay boo dadna ay lagu shikisan yahay ayuu isiri arayniyo malaa way ku fahmeeno waxay doonayeen in xaq hore ku jeestaan ku joogsadaan dadna uu soo noqday haddana dib uu salaamay suu uu salaamay ayuu ila oo biigi socday ilaa waa nin shikisanay marka waxay idin sheegayaan dadna waa la xiray isagii ba isku cadeeyay waxa markaa idin sheegayaan horta Muuse wuxuu damacsan yahay shaadkiisa uma sheegin Muuse wuxuu damacsan yahay maradiisa uma sheegin dabadeedna Muuse uu shikisan yahay wuxuu isleeyahay ama waxana damacsan tahay maanta reer Soomaaliya ku faansan yihiin waad aragtaano maalinna wuxuu u yeedhayaa mucaaradkii uu leeyahay war walaalayaa wada hadal baan oo galay kaalaya maalinna wuxuu u yeedhayaa in ururadii oo wali sharcigoodu uulin waliba ururadana intuu yeedhayo waad aragteen way kala baxeen wuxuu u yeedhay intii isagu u dhabarka ka soo taabtay ee u bidayay inay yihiin garabkiisa ee u bidayay inay yihiin heelkiisa ururada intii daacada ka ahayd inay urur sameystaan ee hankooda siyaasiga daacada u ahaa dibadda ka joogeen lama nu hadlin inuu la kulmo iyo inuu la hadlo toona diyaar uma ahayn waad maqlaysay rooda Cabdi Muuse iyo waliba siyaasiyintii kala ururada furatay sidii u hadlayeen afartii uu doonayo islahaa wallahi kuwan waa garabkaaga ayuu dhabarka ka soo taabtay waxaan ka doonayaa kalaalka inay dul istaago dadka reer awdeel ee dhagaha u taagayay ee ururka hilaac ee dhagaha loogu ridayo wariyay leedin ma jira habaabine wax urur hilaac la yiraahdaa ma jiro hilaac waa laan ka baxday xisbiga kulmiye waa laan uu doonayo musabbax inay bari intuu dadka kuma jira habaabiyo uu doonayo inay mabaadiidiisa iyo hormiyo rabitaankiisa fuliso waana urur noocaas ah iyo kowkay ururka hilaac ee dii sheegaya isaga iyo xaq la toosiyo nimanka uu garab ka bidayo dhamaa wuxuu doonayaa inuu beelaha darafada ku majara habaabiyo uu yiraahdo maanta waxaan idin ogolahay han siyaasadeed waxba kama jiraan filinkaas waa rabitaanka uu doonayo isagoo wuxuu ragga wuxuu bidayaa inay garab yihiin markaas uu ogaado waxa ku soo gabagabeynaya xaaladda maanta dalku ku jiro dad walba reer Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay ka midoobaan oo iyagoo mid ah haddaan maanta dalka laga qaban Muuse Bixiyoon xukunka intaan anu in lala sugaba ma rajaynayo 13 November in lala sugaba ma rajaynayo oo reer Soomaaliland inta gacmaha isqabsadaan xoog looga qaadin xukunka oo dalka la dhaafinin Soomaaliland meel dheer baa laga doonin toona inta sax soo gaba madaxweynaha maalmaha uu horeen waxaan leeyahay wax ku cusub jamhuuriyadda Soomaaliland yagayga Soomaalida ma aha qofku haduu askari soo maro